dugsiga sare ee xamdaan ee magaalada boosaaso ayaa xaflad waxa uu u qabtay arday sanadkan ka qalinjabisay dugsigaasi faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee puntland inooga soo diray wariyahayaga maxamed deeq cabdallah cabduqaadir xafladdan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardayda fasalka 20aad ee dugsiga xamdaan bin raashid ee boosaaso iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka ee dugsiga xamdaan mas-uuliyiin shirkadeed macalimiin iyo dadyo kale oo lagu casumay xafladda ugu horreyn ardayda qalinjabinaysa ayaa munaasabadda ku soo bandhigay hadafka ay ka lahaayeen xafladda iyagoo tix iyo tiraabba ku cabbiray anigoo ku hadlayna afka ardayda qalinjabisay sanadkan 2014-2015 ee dugsiga sare ee sheekh xamdaan waxaan madashan tahniyad uga dirayaa waalidiintii hiil iyo hoo waana iyo wax sheeg bana la garab taagnaa muddadii aan waxbarashada ku soo jirnay heerkan aan maanta joognana na soo gaarsiiyey xamdaan iskuulkeenna xiidkuhu la darajo yahay xamdaan iskuulkeenna xiidkuhu la darajo yahay xallinta jahligiyo aqoontu ku xeel fog yahay kana xaquuqu dheeri kana waa xamdaanuu ma rabo badixayay siini xidhiir wuxuu la leeyahay taniyo xaruntii suudaan ee xeer beegti mareeyo qabiil la ysku xiijaaye xeer beegti mareeyo qabiil la ysku xiijaaye nin waliba xadiguu keensadaa loo xariiqaaye xaruntii cilmiga weeyey oo dhaaf xidigahaas maamulaha iskuulka xamdaan bin raashid cabduqaadir maxamed qorax iyo faadil cali ciwad oo macalimiinta iskuulka ka mid ah ayaa si gaara u ammaanay dufcaddan 13aad ee iskuulka ka baxaysa ونرجو أيضا من الدارسين في المستويات التي بعدهم أن يقتدوا بهذه الدفعة والله لم نرى منهم إلا خيرا من الاحترام ومن المعاملة ومن الاجتهاد وانكسر الحاجز ما بين المعلم والطالب حتى يعني يسألون ويستفسرون في كل وقت وكنا نستقبل كل استفساراتهم بكل صدر رحب من أجل التعليم ومن أجل الفائدة إن شاء الله حفلة ardada ka qalinjabinaysa waa ardadii 13aad ama qaybtii 13aad ee dugsiga ka qalinjabisa haddana waxa weeye qaybtii koowaad ee dugsiga ka qalinjabisa manhajkan suudaan uga qalinjabisa waxaan rajaynaynaa kuwan inay noqon doonaan arday mithaali ah markii loo eego dhammaan dadka shahaadada ka qaadan doona dalka suudaan gudihiisa iyo dibaddiisa meel kasta waxa ku barteena waxaan kaloo rajaynaynaa hadda xaqiiqatan soomaaliya marka la yidhaahdo xamdaan hargeysa ayaa laga yaqaan suudaan wax badan baa dhagaha suudaan waxa ku badatay xamdaan hargeysa xamdaan hargeysa waxaan rajaynaynaa sanadka inay dhagaha dadka suudaan ku badan doonaan xamdaan boosaaso xamdaan boosaaso cabduqaadir warsame oo ku hadlaya magaca waalidka ayaa geestiisa ammaanay xilligii ardaydan safarka la galeen markii imtixaanka laga qaadayey aad waxaan ugu farxnay waalidiintii raacday saanu u dhammayn ardaydaa boqolka arday ku dhow hal arday oo aanu dhaliilo oo aanu nidhaahno ardaygaasi waa dhaliilan yahay maanaan la kulmin waxaa farxad noo ahaa wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo aadaabtii aan kala kulannay ardayda intaasaana deeqday waxaan waalidiin oo idiin gudbinayaa ardaydaasi maaha mujaamalo maaha midaan hadda ku faaninayo geesta kalena cabdiraxmaan dayax oo ka socday shirkadda goolis iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda muqdisho ayaa ammaanay ardaydan una soo jeediyey dardaaran muhiima iyaga iyo waalidkoodba ilmaha markuu dadaalo oo ka soo baxo wuxuu rabay achievementigii kowaad gaadho muxuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay saboortin xagga waalidka ah wuxuu u baahan yahay galabtoo kale hooyooyinkii iyo aabbayaashii inay halka buuxiyaan 70-aatankaa ah wiil aabbayaashood aaway ma cabdiqaadir keliya maya aaway waxay fadhiyaan meelahaan garanayno siyaasad bay ka hadlayaan reer hebel bay ka hadlayaan kursigaasay ka hadlayaan mana fiicna saas waxay ahayd inay wiilkooda soo raacaan inay ag fadhiistaan maynu odhan karnaa dumarkan oo dhan waa maryama oo maryamadee waxaa lagu yiqiinay inay iyadu dhashay wiil aan aabba lahayn miyaasaa mayna odhan karaa maya gabdhahan waa laga dhalay wiilasha raggii ka dhalay meehe jaamacadda waxay u furan tahay waa idinka inaad timaadiin oo wax ka baratiin insha allah tacala waxaan rajaynaynaa ardada jaamacadda dhigata xamdaan ka soo baxday kaalimaha koowaad ee boorka jaamacadda muqdisho ku dhigan yihiin ustaad cabdiqaadir salmo sanadkaana way gashay waan u hambalyeynaynaa marka madrasada xamdaan ee ardada ka timid jaamacadda muqdisho kaalinta koowaad inay ku jirto ugu dambeyntii xafladda waxay ardayda ka qaadeen heesta calanka soomaaliya iyagoona hadiyado iyo shahaado sharafyo siiyey macalimiintii
iyo madaxda iskuulka ay wax ka baranayeen muddadii waxbarashada ay ku jireen. Dufcadan ka baxaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Xamdaan ayaa noqonaysa tii 13aad ee iskuulkaasi ka baxday tan iyo markii la furay. Maxamed Abdullah, Somali Channel, Bosaaso.